baadigaagasoo miskiin oo qaawan lagu horgeyn doona markaas intay malaa'igtii ku dafto markii magacaaga fulaan ibn fulaan layla ay tookadaada ay tahay baad gariiraysaa kolkaasay malaa'igtii ku dafaysaa kolkaasay nuurka carshiga ilaahay kugu dhaxlubinaysaa kolkaasuu allahu rabbul caalamiin malikul muluki dhul jalaali wal ikraam hu yeeli doonaa ku oran doonaa udnu minni ya ibna aadam isoo dhawo ibna aadam kale maanta kula hadlaya markaasaad hor istaagi doontaa kalbadaji waa waxarta yar ma urgiga yaree dhashay markuu dhasho soo ma gariiro kalbadaji waladi dhani tartacidu faraa'isuk oo baqaya ayaad hor istaagi doontaa markaasuu allahu bikalaamihi alcadiim hadalladiisa waxaa ka mid ibna aadam in aadamow alam nusaxi jismigaaga miyaanan kuu saxiixino ku caafinin wanasqika min almaa'i albaalidi biyo macana oo qabow miyaanan ku waraabinin nicamka ilaahay markaas lagu xusuusin doonaa dabadeedna faylkaagii baa la soo saari kitaabkaagii baa lagu soo saari waxalla waxaad samaysay oo dhan horta ilaahay baa lagula xisaabtami ilaahay waa shariicu lxisaab allah rabu alcaalamiin في ذاك اليوم العظيم خلقه سودا فردا بولا كل ميا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا لابد أن الله بالله كلا بحي إنه إلهي ما ننتهى وكعفيه وكوير عبدي ولبا وحل المؤمنك مركي إلهي سبحانه وتعالى وحسوس بالليل فللك حمحماء وسمي يا فلان ما ننتهي هب الله ما ننتهى maxaad waxaa u samaysay miyaadan ogeyn inaan ku arkayay waxaa la yidhi markuu isida waa halaagsantay ayaa ilaahay oranaya cabdi adduunkana anaa ku asturay haddana maanta waa ku cafiyey fadhab fadkhul iljanna markaasaa wax alla wixii xumaa oo dhanna laga masaxayaa kitaabkaaga wanaagii oo dhanna la muujinayaa majmacii alawaliina walaakhiriin aad ku soo noqonaysaa adoo kitaabkaagii gacanta midig ku wada dabadeedna فرح يا فانفان حق بعض الأهو